Masuulinta shirkadda caymiska ee takaful ayaa ka hadlay adeegyada shirkadda caymiska ee takaful ay siiso bulshada Soomaaliland iyo guud ahaan ba Soomaaliya waana ay masuulintani arwada magaalada Hargeysa ee baananka ganacsiga laga daafuray ku soo bandhigeen adeegyo casri ah oo ay bixiso shirkadda caymiska takaful waana masuulinta hadaladoodi kamid ah takaful insurance of africa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka arwada baananka iyo shirkadaha maaliyadaha ee dalka runtii waxaanu nahay shirkada Takaful Insurance of Africa waa shirkadii ugu horeysay oo sad ka warhaysan waa shirkada ugu weyn oo 199 macaamiisha dalkuna ay ku xiran yihiin adeegyadaanu bixinno waxa kamid ah caymiska caafimaadka caymiska gaadiidka caymiska socdaalka caymiska alaabaha rarka iyo wixii la halmaala maalgelinta dhamaan waxaanu la shaqeynaa hay'adaha kala duwan ee dalka haday kuwa dawladda tahay haday kuwa gaarka tahay waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka midnahay dadka sida dhow ula shaqeeya qolada saxaafadda waxa ay qoliyaha saaxiibada yiraahdaan saxaafadda dadka maad uga dhowdahay ugama dhowi ee laakiin waan ka jecelahay dadka kale waan u simannahay laakiin waxaan jecelahay in saxaafadda iyo shirkaduhu ay wada koraan aadna waan idinku bogaadinayaa idinkaa fariinta Soomaaliland meel walba gaadhsiinaya annaguna mashiinka ama daynabada dhabarkiina ku xidhan ee idinla gaadhsiinaysa inaan noqono diyaar baan nahay caymiskuna waxa weeyaan waa iskaashi waa inaynu iskaashanno bulsho ahaan dad ahaan ummad ahaan dal ahaan sidii aynu horumar u samayn lahayn hadday tahay dhinac dhaqaale hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinac caafimaad iyo qaybaha kale bulshada aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guud ahaan waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno carwadan ganacsi iyo shirkan ay qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda iyo banka Soomaaliland hadafkiisu yahay tayeynta iyo horumarinta waaxaha maaliyadeed ee waddanka waxaanan aaminsanahay inuu timaadada dambe uu ku darsi togan kulahaan doono horumarinta waaxaha maaliyadeed sida bangiyada shirkadaha caymiska oo kaalin la xadleh ku leh dhaqaalaheenna guud ahaan caymisku wuxuu ka daboolaa dhammaan qaamaha qofka ku dhici kara hadduu yahay caymiska caafimaadka hadduu yahay caymiska gaadiidka hadduu yahay caymiska ganacsiga iyo hadduu yahayba caymiska badda helidda iyo qaadashada adeegyada caymiskuna bulshadeenna waxay ka caawinaysaa in timaadada dambe wixii khatara ku dhaca la garab istaagi doono laga bixin doono qofkii dhaqaalaha lahaa amba muwaadinkii reer Soomaaliland uuna dhibaatooyinka maalinlaha u dhaca ayna saameyn doonin marka fariintan halkan aanu ka diraynaa waxa weeyaan macaamiisheeda iyo dadka kale aan u shaqeynaaba waxa weeye in adeegyada caymiska qaataan si timaadada ay iskaga daboolaan khataraha ku soo wajahan Muxuusan Taastar TV Hargeysa.